golaha wasiirada Jubaland ayaa maanta kulan la qaatay wafdi uu hoggaaminayo safiirka dawladda Turkiga u qaabilsan Soomaaliya Master Olgan Bakar kulanka golaha wasiirada iyo wafdiga ka socday dawladda Turkiga ayaa waxaa shir gudoominayay madaxweyne ku xigeenka koobaad ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubaland madani Maxamuud Sayid Aadan kulanka intii uu socday ayaa waxaa ka mid ahaa qodobada looga hadlayay arrimaha amniga waxbarashada caafimaadka cadaaladda iyo sidoo kale horumarka sidoo kale intii uu socday kulanka golaha wasiirada Jubaland iyo dawladda Turkiga ayay wasiirada Jubaland soo bandhigeen baahiyaha kala duwan ee ay dawladda Turkiga ka caawin karto maamulka Jubaland dawladda Turkiga ayaa iyadana geeskeeda ballan qaaday inay mashruuc badan ka fulin doonto magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubada hoose isla markaana magaalada Kismaayo ay la mataanay doonto magaalada la yiraahdo Antalya oo ku taala wadanka Turkiga kulanka wasiirada ayaa markii uu soo ilaaday ayaa waxa warbaahinta la hadlay madaxweyne ku xigeenka koobaad ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubaland mudane Maxamuud Sayid Aadan wafdigan wuxuu ahaa wafdi heer sare ah sadarkiisa ee safiirka dawladda Turkiga ee fadhiya Soomaaliya iyo xogayaha guud ee dawladaha hoose unioncooda ama midowga dawladaha hoose ee Turkiga ninka madaxda ka ahaa oo in ka badan 1400 oo dawladaha hoose unioncood madax ka ahaa ama 189 magaalo baa ka mid ahaa waxaa ka mid ahaa hay'ado waaweyn oo caalami ah sida DICA iyo hay'adda bisha cas iyo hay'adda takadaha u qaabilsan dawladda Turkiga aan halkaasna waxaan u gudbinay 1,100 ama 1,100 dokumenti oo ka hadlaya baahiyaha kooban ee dawlad goboleedka Jubaland haday ahaan lahayd xagga ammaanka xagga cadaaladda xagga horumarinta dawladaha hoose mataanaynta magaalada Kismaayo iyo magaalada la yiraahdo Altania horumarinta cadaaladda dhismaha kaabayaasha soo noolaynta mashaariicdii hore u jiray dawlad goboleedka Jubaland saad la socotaan wigan Jubba waxaa ku teedsan mashaariic waaweyn dawladdii hore ee Soomaaliya ay gacanta ku haysay oo burburay kuwaasoo qasab ah in dib loo soo nooleeyo si dalka loo gaarsiiyo horumar sida mashruucii korontada iyo wax soo saarka ee Faanole mashruucii mareereey sonkorta mashruucii Mugambo oo briska biixreenkii markab leeya Baardheere warshadii kartoomada Inkas warshadda hilibka warshadda kalluunka mashaariicda horumarinta xoolaha mashaariicda horumarinta beeraha mashaariicda horumarinta kalluumeysiga oo dhammaantood hore u jiray haddana u baahan in dib loo soo nooleeyo maanta ay ka nool yihiin deegaankii iyo burburkii guryaha laakiin nasiib wanaag mar haddii baaritaankii hore loogu sameeyey caalamkana uu haysto dhulkii iyo deegaankana ay haystaan waxay u sahlan yihiin dib loo soo nooleeyo dayactirka buundooyinka barnaamijyadaas oo dhan baan u gudbinay dokumentigaas sidaad arkayseen aan ku wareejinay madaxa wafdigii hoggaaminayay kadibna hay-adihii dawladda Turkiga ka socday iyo wasaaradihii dhigooda ahaaba shirar gooni-gooni ah galay si ayaga ay u wada shaqeeyaan booqashooyin kuwaan la mid ahna Turkiga iyo dawlad goboleedka Jubaland hay-adaha ka tirsan u tagaan kiina hadduu soo xirmay aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa dawladda Turkiga aan walaalahanahay sida ay waqtiga u siiyeen inay soo booqdaan Soomaaliya guud ahaan gaar ahaana dawlad goboleedka Jubaland waa Maxamed Geela Xasan warka telefishinka caalamiga Star magaalada Kismaayo